qalalaasaha daba dheeraaday doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalad halis ah waxa sidaasi warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay'adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ay isku bedeli karto gacanka hadal hay'adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyay hay'adaha dawladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay sababi karto dib u dhaac ku yimaada horumarka Soomaaliya waxayna hay'addu muujisay cabsideeda ku aadan in xubnaha mucaaradka ay iyaguna sameeyaan geedi socda barbar socda kan dawladda Soomaaliya saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo hoggaaminaya midowga Afrika ee AU oo ay taageerayaan Mareykanka golaha amniga ee jamciyadda qurumaha ka dhacaysa iyo midowga Yurub waa in ay u istaagaan abaabulida iyo waliba hoggaaminta wada hadalla cusub oo dhexmara dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya si loo dejiyo xiriirada loo mari doono doorashooyinka waqtigoodii ku dhaca ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ICJ International Crisis Group waxa ay warbixinta ku soo jeedisay in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo ka baxsan dhinacyada isku haya arintan oo lagu jabinayo caqabada doorashada iyada oo la tixgelinayo kalsooni darrada ka dhex jirta jilayaasha Soomaaliya. Xaqiiqa ahaan, si kastaba ha noqotee, doorasho kasta waxay u baahan tahay in si ballaaran loogu saleeyo xayndaabka heshiiskii September ee 17-kii iyada oo la og yahay in doorashada aan tooska ahayn ay tahay habka keliya ee suurtagalka ah ee lagu caddayn karo jawiga amniga ee maanta maadaama Al-Shabaab ay ka taliso dhul ballaaran oo koonfurta dalka ah ayaa waxa intaas ay ku dartay warbixinta hay'adda. Crisis Group ayaa waxa ay si cad u sheegtay in laga soo gudbay waqtigii la sugi lahaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay kaligood go'aan gaaraan maadaama muddo badan la isku fahmi waayay waxayna tilmaantay in khilaafkan uu fursad weyn siinayo kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale tan caqabada ku noqday horumarkii ka socday dalka iyo dib u dhiska lagu waday guud ahaan waddanka. Todobaadyadii la soo dhaafay waxaa Soomaaliya ka taagnaa xisado kala duwan oo ka dhashay isfaham la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo laalitaanka uu baarlamaanku laalay heshiiskii 17-kii September ee la doonayay in doorasho waddanka ay kaga dhacdo iyo sidoo kale laba sano oo baarlamaanku uu sheegay in guddiga doorashadu ay ku soo qabtaan kulana yimaadaan qorshe doorasho qof iyo cod waddanka lagaga qabanayo taasi oo loogu magacdaray jihaynta doorashooyinka micnaheedana loo fasiray in hay'adaha kala duwan ee dawladdu ay muddo laba sano ah sii joogi doonaan taasi oo xiisadda cirka ku sii shareertay.